xaflada ay ku qareen jabiyeen ku dhawaad 600 oo arday isla markaana munaasabad weyn ahayd ayaa lagu qabtay magaalada tan ee caasimadda ee Muqdisho xafladani ayaa waxaa ka qayb galay wariyaha Cabdi Caasiis Cali Guuleed isla markaana warbixinta warkani inooga diyaariyay munaasabadan ay ku qalin jibinayeen in ka badan 600 arday oo dhameystay waxbarashada dugsiga sare ee hayaa ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka ardaydan ayaa waxa ay ka koobnaayeen ilaa 3 qaybood kuwa oo wax ka kala bartay iskuulka qaybihiisa kala duwan sida qaybta bakaaraha qaybta lambar 4 iyo waliba qaybta ceelasha biyaha ayadoo inta badan ardayda maanta qalin jibinaysay ee dhameysteen waxbarashada dugsiga sare munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay ardayda macallimiinta waalidiinta qaybaha kala duwan bulshada iyo waliba mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay gabayo iyo waliba riwaayado ka turjumayay muhiimadda ay leedahay waxbarashada arligan ku noolnahay adaa noo agaasimeeye adaa buuro uga dhigay adkaynidii ilaahantiisa cirkaadii gabaa togay hawada udub la'aantiise baadi wuxuu ku idig yahay wanaagsana rasuulkiiyo waxyigiiyo kitaabkiiyo inta weynahayn yidhi ha yeeshee wax sheeg iyo war ma daaya aadmigu iyo wacyigii duruufta kolay weeraraayo waajib saaran weeyaan hadba ka ugu weyna waa yeel horaa yidhi wada horuma talaysiya gacan wada jirkooday wax ku goyn karaan kama helin dalkayga halaagiya dhibtiibay iiga soo hagaagto hadda aniga oo weyn ayaan imid hayaano war haddii bili soo dhan raga buushashaad tooriyo looga buuxsho baqaaro waa bidheyste xaraashe iska boob la yidhaah kol haddaysan buruudiyo aad baruurna ku haysan oo buruutiinka helaynin ama ay ku birqaynin waa iska sheeka bilaasha aniga hay barbaleemin weeye caruur caruur weeye bilcaantu mar haddaysa budkaadiya ka baqayninba ka oran ugu horeen munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay maamulka iskuulka hayaan ka uu ku dheeraaday ka sheekeynta waxqabadka iskuulka hayaan maanta ardada qalinjabinta loo qabanayo waxay ka kooban yihiin 4 xarumood labadii xarumood oo sanadkii hore oo qaybta weyn ee bakaaraha qaybta kilomitir 4 waxaa sanadkan ka mid ah xarunta kale ee ceelasha biyaha iskuulka uu ku leeyahay waxaa kale oo ka mid ah qaybta formalka oo dadka waaweyn hayaan haddii lagu yidhaho dadka waaweyn ayaa kugu soo dhacayay laakiin maanta dadka waaweyn waa sidoodii dadka yaryar qaybta formalka ayaa iyagana maanta xafladda qayb ka ah sida aad arkaysaan ardada qalin jabisay dabcan 550 iyo dheeraad waay dhammaan sawiradoodii iyo magacyadoodii derbiyada ayay ku taxan yihiin dhinacyada 3 qaybood oo intaa 3 kale oo intaa inta waxaad ka arkaysaan waxa weeyaan ilaa 23 arday oo ah xarumaha kala duwan kuwii ugu horreeyay waxbarashada waxaan u malaynayaa dad badan waxay aaminsan yihiin qalin buug in la qaato keliya inay waxbarasho tahay waa sax oo qodobada ugu waaweyn laakiin waxaa ka mid ah eedana waxaa laga yaabaa maalinaad oo soo daahay inuu macalin albaabka kaa celiyo ugu dhahay xisadaa soo gelin macnaheedu muxuu ahaa waxbarashadoo qayb ka yah waxaa lagu barayaa tacaaliimta iyo qaabka wax loo barto waxaa laga yaabaa maalinaadoo funaanad yar soo gashatay oo iskuulkii waad ka daasantaa ku haya in albaabka lagaa celiyo waxay ka mid ahay iyadana waxbarashada maalin kale in lagu canaantay oo lagu yidhi waalidkaa keen waxay ka mid ahay iyadana waxbarashada haddii intaasaysa jiri lahayn munaasabadan aadka loo soo agaasimay ee quruxda badan ardadaasi maanta ay ku qalin bedelanayaan wejiyadooda quruxda iyo farxadda ay ka muuqato ma suurta geli lahayn waxaan u tahniyadaynayaa ardada qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo waad qalin jabiseen waxaadna soo moodeen rugni weyn oo ka mid ah waxbarashada waxaana idiin dhiman arkaan kale oo lagama maarmaan ay tahay inaad gudataan haddii aan la idmo waxaan rabaa inaan hal eray kula dardaarmo waqtiga yar awgiis meelaha jaamacadaha aad tegi doontaan iyo mu'asasooyinka iyo hay-adaha iyo mujtamaca aada la macaamili doontaan waxaan idin kala dardaarmaynaa inaad kula dhaqantaan usluub wanaag tayo waxbarasho aqoon geesa kale waa kuwaana qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadani ka qayb gashay oo halkaa khudbooyin kala duwan ka jeediyey
goob waxbarasho oo naacan oo kaleeta oo jiil ka mida jiilalkii muslimiinta lagu soo dhisayo garaadkooda kor loogu qaadayo maadada laga dhisayo waxay doontaba ahaato laakiin waa maaddo haddii ayaka laftigooda ay wanaagga u adeegsadaan qudheedu anfacays waa maaddo haddii ay wanaagga u adeegsadaan qudheedu anfacays maadaama maanta ay qalin jabinayaan inay baxayaan waqtigoodi inay uga faa'iidaysteen inta dhiman inay hore inay ka faa'iidaystaan si waxbarashadooda uga tegin meesha maanta maaragtay ay ku dhammeeyeen jaamacadooda inay hore sii wataan kaayaan aanu aragnaa mustaqbalka inaan noqonno arda ka dhex muuqata jaamacadaha kale iyo iskuulaadka iyo dhammaan waddanka cabdicasiis cali guule kalsan tv muqdisho